بسم الله الرحمن الرحيم قصدا وقصد ولكن شيخ خالد الراشد وكسوري يمد كم إذا عجل ديسة استغوا كورمي نن إلهي سبحانه وتعالى وكما نشت التوبة إيا سببتي وأتوبة كاني مركي أين أرقني أهمية أي أولا يضحي ولا لهن صوماليات أيام وحان جعلستي إنا نسوق بنه قصدا وحي كساب سنتهي سالم إندولة عقولة وحانا كهد لي موضوع عيسى أبيه وحو يري وحانا حاس الدنجير مركي أي حاس كي يقول شيء ويلكي وهري عرور تيدا ولي وان حاسوستها هبين كا وحان كل عوين يعني من أن صاحبنا هي ميل أن ودا فريسنا وكشي كيسنا وسلب عادة وحي هاد عوين أي كبوح هذا المرن أو فارقة أن معنى اللهين بل حن يفالوين حاران أه إيا حكمة درو وحانا ها أنيقا مد بدك كل قصلية ودريا حمشاد ضدك إيو حفالين تودا إيغو إنتاس قصلية وحن حسوستا هبين هبين كاس إنان آد إيا آد وغا قصلية وحن آد وغا فعنا جلد ضدك كلا وحن أودي إنان بدلو عدكيغا سيقو وعدك هذا قفكي آن دوليا إنان جلو جاس جاس آهان هيا وحن كدقن جري ديل إيا جاس جاس كان إيا كاسي عندنا إجمعنا بتقولن حتى صاحب بذي وحيدت كقارب اللابين إن إيقفوا قادان سأي وجننا بتقولن عرب كيجا وحن حسوستا إن هبين كاسكو ديلي أبشر إن دولة أو أهم مسكين توكسدا سوقا وحنا كدرنا تا إن أودك تشلافا مركز وتران تراضي أو دعي إسقو يا بن أن قرن وحى ويرهدو مركزان لدعي قصن لغم مغلي سيلدي أودن وحان الله بتي قريقيقي سيدة عدد أهيد قورتن بي وحان الله كومي حاس كيقي أو إسو قيسة وحي كسو قند حالت لغن نحو وحي كتري عد مرو قيسة راشدو حقه جرتي وحان إري أنيقو كدل ديليا حدي قمارس طبعا دي أصحابتي دي وحان لعويني وحا كم مغضي حاس كيقا دال إيا ديف والله صارت تهون كل دمعات العيون ما توقعتك تكون قاسي وطبعك تخون والله صارت تهون كل دمعات العيون ما توقعتك waxay tiri iyadoo ay ka qobanayaan in dhahayda ilmo Raashid waan xanuunsanaya waxaana ihaysa fool waan dhali rabaa waxa ku soo dhacay ilin dhabankeeda waxaan dareemay inaan dayacay reerkaygi waxay ahayd inaan daryeelo oo iska yareeyo dabad wareega iyo dib jirnimada waliba iyadoo ku jirta bishii 9aad waxaan u qaaday isbitaalka si degdeg ah waxaa la geliyay qolka lagu dhaliyo xamilooyinka waxay foolanaysay oo dareemaysay xanuunka foosha saacada badan waxaan sugaba dhalmadeeda oo ku sabro sugitaanka waxaa cuslaaday dhalideedii ilaa aan daalay markaasaan waxaan aaday gurigii waxaan uga tagay qolada isbitaalka nambarka telefoonkayga inay isoo wacaan marka ay dhasho saacad kadib bay isoo wacaan وحينا يقوب بشاريين للاشادة سالم وحان دور بقادي اسبتالكي مركي آن ويدييي قول كيده وحي إيقادل بين إنان أتاقا مركو هوري لاختار دي كدالي سيحاس كيغا وحان إري لاختار ما المهم إنان أركو ويل كيغا سالم وحي يراه دين مركو هوري أتاق لاختار ده وحان أقالي لاختار دي وحي يري كهذا شي مصيبة ده إيوه كرالي أهان شدا قدرك إلهي تبيتو وحي تري ويلكاغو وحا أه حمان شاحق إندهيسة وحانا موقتا إنو إندلا إيهي أو وح أركين وحان هوس أوليقي مدحيقي
anigoo ka hortagaya ilma ku soo istaagtay indhahaygii waxaan soo xasuustay abshir indhoole iyo sidii aan u galay sidaas aad wax u gasho baa lagu galaa waxaa iga soo bixi waayey hadalkii waan garan waayey waxaan idhaahdo kadib waxaan soo xasuustay xaaskaygii iyo wiilkaygii markaasaan waxaan uga mahadceliyey dhakhtaraddii wanaaggeeda waxaana u soo baxay inaan arko xaaskayga ma murugoon xaaskayga waxay ku raalli ahayd qadarka iyo qadaha ilaahay waxay ahayd raalliyad waxay in badan igu waanan jirtay inaan iska daayo ku dheeldheelidda iyo ku jaasjaaska dadka waxay in badan ku celcelin jirtay hahaman oo waxaa ka sheegin dadka waxaan ka soo baxnay cisbitaalka waxaana wadanay la jirkeen saalim run ahaantii dan uma geli jirin wuxuu xaggayga ka ahaa sida inuusan gurigaba nagula noolayn markii aad uu u ooyo waxaan u carari jiray qolka fadhiga si aan u seexdo xaaskaygase aad bay u daryeeli jirtay oo u jeclayd aniguse inkastoo aan necbeen haddana waa isku kari waayey inaan jeclaado wuu weynaaday saalim wuxuuna bilaabay inuu gurguurto gurguurashadiisuna waxay lahayd la yaab waa sannad jirsaday wuxuuna isku dayay inuu socdo markuu laba jir noqday waxaan noo soo baxay inuu sidoo kale cagoola yahay waan ugu sii cuslaaday naftayda waxay dhashay xaaskayga isaga ka dambow cumar iyo khaalid waxaa tegay sanooyin waa u weynaaday saalim sidoo kale ay weynaadeen walaalihii cumar iyo khaalid ma jeclaan jirin fadhiga guriga waxaan badi la soo caweyn jiray asxaabtaydii baararka iyo muqaayadaha dhab ahaan waxaan ahaa waxa ay ku dheeldheelaan oo ku maadaystaan inkastoo aan moodayey inaan anigu iyaga ku dheeldheelayo oo ku maadaysto kama ayaan quusan xaaskayga waanintayda waxay mar walba igu duceen jirtay hanuun iyo wanaagsanaan kama caroon jirin dhaqankayga xun ilaahay bayse ii baryi jirtay waxaase murugo gelin jiray wax badan marka ay aragto sida aan u fogeeya saalim oo u soo dhoweeya walaalihii khaalid iyo cumar saalim waa weynaaday waxaana ii kordhay hammi xaggiisa ah ma aan diidin markii ay xaaskayga igu codsatay inaan ku soo qoro saalim dugsiga wax lagu baro dadka naafada ah ma dareemeen tegista sannadaha maalmahayga waxay ahaayeen shaqo isku mid hurdo cunteen iyo caweyn maalin jumca ah waxaan soo toosay shan saac subaxnimo waxay ahayd xaggayga goor hore waxaan lahaa casumaad qade ah waan meertay oo labistay dharkaygii oo marsaday barafuun oo damcay inaan baxo waxaan sii maray qolkii fadhiga guriga waxaana ihakiyey muuqaalka saalim wuxuu u ooynayay si murago iyo tiraanya leh waa markii iigu horraysay oo aan arko oo u soo jeesto daneeya saalim oo ooynaya tan iyo yaraantiisii 10 sano baa tagtay sidaas uma dhogan waxaan isku dayay inaan ismaweysiiyo waan sakari waayey waxaan maqlayay isagoo u yeeraya hooyadii anigoo ku jira qolka waan eegay oo u dhowaaday waxaan idhi saalim maxaad u ooyeysaa markii uu maqlay codkaygii wuxuu joojiyey oohintii markii uu dareemay dhowaanshahayga wuxuu bilaabay inuu labadiisii gacmood ee yaryaraa uu ku taabtaabsado hareerihiisa talow maxaa ku dhacay waxaan ogaaday inuu isku dayayo inuu iga dheeraado oo qolkiisa aado waa sida inuu ileeyahay ma hadda unbaad i dareentay oo i xasuusatay xaggee jirtay 10 sanena dhaafay waan raacay wuuna diiday inuu ii sheego waxa ka oohiyey waxaan u muujiyey nuglaan iyo naxariis wuxuu bilaabay inuu ii sheega sababta oohintiisa anigoo dhegaysanaya oo dhugsiinaya ma garanaysaan waxa ka oohiyey waxaa ka oohiyey waxaa ka soo dahay walaalkii cumar ee geen jiray masjidka waana maalin jumca ah wuxuu ka cabsaday inuusan meel ka helin safka hore taasoo aad ugu cuslaatay wuxuu u dhawaaqay cumar wuxuu u dhawaaqay hooyadii laakiin saciidna ma maqlin markaasuu ooyey oo ooyey waxaan eegayay ilmada ka soo qubanaysay indhihiisa aragga la'aa waan kari waayey inaan dhegaysto intii hartay hadalkiisa waan aamusiyey oo idhi ma taas baad la ooyday saalimow wuxuu yidhi haa waxaan iska iloobay asxaabtaydii iyo casumaaddii waxaan idhi saalim ha murugoon ma garanaysaa ayaa kuu kaxeynaya masjidka maanta wuxuu yidhi dabcan cumar
laakiinse wuu iga soo daahay mar walibana waa iga soo daahaa. Waxaan idhamayay aniga baa ku kaxaynaya. Saalim way la noqon weyday, ma rumaysan. Wuxuu mooday inaan ku dheeldheelayo, markaasuu ilmo qubay oo sii ooyay. Waxaan ku tiray ilmadiisii gacantayda oo soo qabtay gacanta. Waxaan damcay inaan ku gaarsiiyo gaarigayga masjidka, waase iga diiday. Wuxuu yidhi masjidka waa dhow yahay, waxaan doonayaa inaan u socdo si Allaah igu qoray ajar iyo xasanaad. Haayo wallaahi sidaas buu igu yidhi. Ma xusuusta goor baa igu dambaysay masjid aan galo iyo goor aan u sajiido Alla weyne jalla wacala. Laakiinse waa markii igu horreysay aan iska dareema cabsi iyo baqdin iyo qoomamo wixii aan ku gabood falay sannadihii tegay oo idil. Waxaa ka buuxay masjidka dad tukanaya, laakiinse waxaan ka helnay meel safka hore. Waxaan wada dhegaysanay khudbaddii Jumcaha, wuxuuna ku tukaday Saalim dhinaciga, maye aniga ayaa ku tukaday dhinaciisa. Markii salaadii la bogay, wuxuu Saalim iga codsaday musxaf Qur'aan. Waan la yaabay, oo miyuu akhrin karaa Qur'aanka isagoo indhoola ah? Waxaan damcay inaan ka yeelin, laakiinse waan u soo qaaday si aan wax u yeelin dareenkiisa. Waxaan siiyey musxafkii, wuxuu iga codsaday inaan u furo musxafka oo u soo saaro suuradda Alkahf. Waxaan ka dhex raadiyaba musxafka oo doon doona ilaa aan helay. Goorma aniga igu dambaysay musxaf aan akhriyo? Goorma igu dambaysay musxaf aan kala furo? Wuxuu iga qaaday musxafkii oo dhigay hortiisa, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo suuradda indhihiisa oo xiran. Yaa Allah, mise wuxuu xafisan yahay suuradda oo ku akhrinayaa cod ciddii dhegaysataa ay jareecyo qabanayso jirkiisa oo ka ilmeynaysa indhihiisa cod macaan, luuq wanaagsan, qiraa heer sare ah oo suuban. Markaasaan isku xishooday oo soo qaatay anna musxaf. Waxaan ka dareemay ruuxasho xubnaha jirkayga. Waan akhriyay musxafkii oo aan akhriyey, waxaan ka baryay Allaah inuu ii dambi dhaafo oo i hanuuniya. Waan iscelin kari waayey. Waxaan bilaabay inaan u ooyo sidii ilmo yaro kale. Dadkii qaar waxay weli joogaan masjidka iyagoo tukanaya salaad sunna ah. Waan ka xishooday, waxaan isku dayay inaan qariyo oohintayda. Waxay isu beddeshay oohintii taah iyo tiiraanyo, murugo iyo ciil. Waxaan ku soo baraarugay Saalim oo gacmihiisa yar iga tiraya ilmada. Saalim, waan isku duubay, waan eegay, waxaan hoos u iri, wallee adigu ma indhala'id, ee waa aniga, ee waa aniga indhoolaha markii aan iska dabagalay rag faasiqiina aan Ilaahay aqoon oo ii wada naar. Waxaan u laabanay gurigii. Waxay xaaskayga ka walwalsanayd Saalim, laakiinse walwalkeedii wuxuu isu beddelay ilmo farxad iyo reyn reyn markii ay ogaatay inaan la soo tukaday Saalim. Laga bilaabay maalintaasi igama tegin salaad jamaaco. Waxaan ka xari goostay saaxiibadaydii xumaa. Waxaan yeeshay saaxiibo wanaagsan, aan isku barannay masjidka. Waxaan la dhadhamiyey iyaga macaanka iimaanka. Waxaan bilaabay inaan xaadiro duruusta cilmiga. Waxaan bilaabay inaan ku tukado salaadaha faralka ah jamaaco ahaan masjidka safka hore. Waxaan bilaabay inaan tukado sunnooyinka rawaatibta ah laba rakaco oo sunna ah, ka hor salaada fajarka laba rakaco oo sunna ah salaada duhur horteed, iyo laba rakaco oo sunna ah salaada duhur kadib, laba rakaco oo sunna ah salaada maqribka kadib, iyo laba rakaco oo sunna ah salaada cishaha kadib. Waxaan joogto u tukan jiray salaada witirka laba rakacadood oo wada jira oo gaar ah, iyo hal rakacad aan kaga dhiga witir. Waxaan bilaabay inaan dhammeeyo akhrinta Qur'aanka mar iyo ka badan bishii, ku wardiyo xuska Ilaahay. Waa intaasoo Ilaahay ii dhaafa dadkii aan xaman jiray oo ku jeesjeesi jiray. Waxaan bilaabay inaan baari u ahaado waalidkay oo xiriiriya qaraabadayda, oo siyaarto culimada iyo dalabada cilmiga, inaan wanaajiyo dariskay,
inaan sooma maalmaha isniinaha iyo khamiisahaba iyo maalmaha cadaanka ee bilaha islaamka 13-ka 14-ka iyo 15-ka ee bil kasta ee hijriga.